bilaalinta siilada geela ee magaalada laascanood ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin hal la'aan, biyo la'aan, iyo wadooyinkii geelu u soo mari jiray oo ay dadisteen, taasoo ay sii u sii dheer tahay nadaafad darro ka jirta siilada geela ee magaalada laascanood. Mid ka mid ah dilaalinta siilada oo lagu magacaabo maxamed cabdulla dubad ayaa sheegay in geela la keenayo siilada dhibaato ay ku tahay qorax uu maalintii oo dhan ku xiran yahay. Dhibaatada ka jirta ee geela waxa weye, geelu halkaa qoraxda buu hoganayaa, biyo ma haysto, caws looma keeno. Dalqiga ugu faraha badan ee dowladdu waxay ka heshaa geela awrku ayaa 100 baa la qaataa, 100 maalintii waxaa ka soo baxa milyan 500 lee milyan, markay ugu yar tahay siilada laasaan waxaa soo qashinna waa noo yaalan. Geelu qorax buu taagan yahay, kudkudaa dhammaystay, ma fahmaysaa? Waxa weeye dhibaatada noocaas ah baa haysatay geela iyo annagaba. Waxaanu anagu cunanaana waa uqubo, aanu ka cunanaa waxa laga qaadanayaan waa uqubo. Ernay dowladda hoose ee ka shaqaysa geela iyo maamulkeed ee canshuurta naga qaada, waanu tusna naga guraan kun iriyo naga xaaqa. Haddii allahu idno haye, hadda wax ka dambeeya waxbaanu ka qabanaa ilaahda, waa nalaga tagaa. Hadda ka hor waxa dhacday laba rati oo 200 oo kuna inaan diiday canshuurtooda laygu xiray, ma fahmaysaa? Waxa weeye anagu waxaanu leenahay maamulka ama nimanka dowladda hoose hawsha tan ay nagu hayaan inaga daaya. Baaqan u jeedeena wuxuu yahay siilada meel barxadaan taaganahay nin baa leh oo nagu xukumaya oo maalin walba leen nooga kaca. Dariiqii yaraay geelu noo soo mari jiray, meesha ka soo xaroon jiray, halkaa ku imaan jiray, waa la gooyay oo sidaas baa la dhigay. Tan aynu hadda dhex taaganahay waa nin dhulkii dhul noomay samayn, number one. Number two, meel harsaday nalama geyn oo neefka duunyada ah ma yeeraanka ay qoraxay sii u taagay. Hadda waxa weeye 4 maalmood baa awrkaas taagaya, 4 maalmood. Caws baan la siinayn, biyaan la siinayn, har buusan haysan. Dulina waa cunaya, kudkuda cunaya 24 saac. Waxa noo sii dheer oo kale qurun iyo qashin iyo xaar iyo uska miiran baanu saa u dhex marinaa. Waanu dhex taagaynaa 24 saac. Waxaasoo dhibaatooyin aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa walaale dhibaatada ka jirta siilada geela. Haddaan iibiyaashii siilada geela laascanood, dhibka koowaad ee horta jira wuxuu yahay meel lagu iibiyo geela la iibinayo male. Walaal kasta meeshaan taaganahay waa sidaas miliye. Subax kasta ha uliyo dagaal baa ka dhaca, naga kaxaya geela. Dariiqii uu soo mariyay geela, u soo mariyay marka siilada la keenayna, mid kasta qof baa lahaa uu goostay. Horta ma jirto siilad meel lagu iibiyo xor u yahay xoolaha geela laascanood lagu iibiyo. Qoraxdana waa taagan yahay, mana jirto meel u harsado, caws ma leh, looma dhigo, biyana looma dhigo, taangiyana loo soo qaado uu ka cabo, iyo caws midna ma leh. Dhibka jira waxa weeye dowladda hoose geela canshuur bay ka qaataa, neefka 100 bay ka qaataa, hawl taalalama. Qashinka iyo uskaga iyo dayacasan dadka iyo geela iibinaya iyo geela dhibkaas ku. Waxa weeye dhibtaasi harsadaan. Waxa weeye wax allaale wax loogu qabto ma jiraan. Waxa weeye waxaanu doonaynaa oo aanu ka hadlaynaa lacagtan laga qaadayo in aanu ku helno meel munaasiba oo wax ku iibiyo. Anagu baaqa aanu maayarka u jeedinayna wuxuu yahay inuu maayarku wax ka qabto siilada geela oo dhul dowladdu leedahay sameeyo oo annaga lacagtan laga qaadayo wax loogu qabto. Mulida Ali Star TV, laascanood.